qodob baan halkan in yar ka odhanaya. Shalay intiina idaacadaha dhegaysatay ama social mediaha waxaa ku jiray Nairobi dalka Kenya xaflad lagu casuumay ambaasadarada degan Nairobi oo Uhuru Kenyatta casuumay oo ku soo daray ambaasadarka Soomaaliland ee Nairobi u jooga Soomaaliland oo isaga iyo calankiisiba soo dhigay fagaaraha ninkii ambaasadarka u ahaa Soomaaliya shirka uu ka carado uu ka baxay isaga oo leh annaga iyo Soomaaliland meel mood fadhiisan karo horta waa arrin uu gudaha intay Soomaali jirtay qof Soomaaliyeed ama wax garad Soomaaliyeed oo goob fadhiya oo nin Soomaali ugu yimid inuu salaamo uu qadariyay dadka iska xigsadaan mooyaane nin Soomaali oo nin Soomaali ka dhacday meel la fadhiisan maayo horta xajaas waa ugu waxaanu ka warsan weynaa walaalayaal arrintaasi micnaha ay leedahay iyo halka ay daarantahay iminka ka hadli maayo waxaan se leeyahay soomaaliya in badan waxay tidhaahdaa walaalayaal kala go'a kala nushaa dhaantay ayayna kala tegi walaalayaal waa idin jecelahay ma kala maarano aynu wada hadallo isu keen keena innagu waynu aqbalnayo oriyo toban shir baynu galnay waayahay aan wada hadallo waxaanama soo kordhiyaan haddase ninkaa safiirka wuxuu keenay annagii soomaaliland meel isugu marmayno waxaan ka warsugayaa dowladda xamar iyo soomaaliya say arrintaa waxay kaga jawaabaan markan taa ogaado markaynu taa ogaanay inuu eegi doonaa in qofku ay kaydiyo inuu dareenku halkaaba ka taagan yahay soomaaliyeena taana waa sugeynaa laakiin waa arrin mucjiso ah oo ka weyn oonay soomaaliland sina u geyn qaadanna karin taana daasan kale waxaan ku soo koobayaa mar labaad baan idinku celinaa mahadnaqa ilaahay idinku waxaan u rajaynaynaa xisbiyada oo si walaalnimo ah oon cunf lahayn wada gala doorashooyinka xisbiyada oo kantaroola hadalladooda dadka shacabka ka codsanayo siyaasaddu waa kubadda ciyaarayo ha ugu culoobina qabiil qabiil ha ugu culoobina xaafad xaafad dhalinyaray waxaasi waa gardar marka siyaasadda xisaabta iyo marka fowd kana doonayo ninka maanta ugu dood badan ee xisbi kale eryanaya ee ku buuqaya sanada la weystinaya berrito ma dara xisbi isugu tagaa meelba kala tagaa mikrofoonka inta isku magaaro dadku culoobaan baa dalay u habeenkii iska wada shaahayeen war marka anagu meel ma kala tagnaa haddaanu siyaasiyiintii xisbida nahay dad weynow hayse seegina taasina waa fariin buu aad iyo aad oo mahadsantihiin waa isu soo ducaynaynaa waan idin mahadnaqaynaa idina waa noo soo ducaynaysaan waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.